gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiray ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen oo ay kaga wada hadleen sida ay u wada shaqeyn lahaayeen xilliga lagu guda jiro ololaha doorashooyinka ee Soomaaliland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Sakriye Nuux Ibrahim. Guddiga heer gobol xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiray ayaa maanta isugu yimiday kulan ay kaga wada hadlayaan dardargelinta howlaha shaqeeyo diyaargarowga ololaha doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliland oo la filayo inuu toddobaadka dambe ka bilaabmi doono guud ahaan dalka. Kulankani oo ka dhacay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiray, isla markaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiray Axmed Maxamuud Shirwa oo sidoo kale sheegay in maanta kulankaasi ay ku soo dhoweynayeen xubno cusub oo heer gobola oo loo soo magacaabay xisbigaasi. Ujeedada shirkayga maanta oo salaasaha wuxuu ahaa sidii aanu dardar xooggan oo dhaqso badan aanu howlaha xisbiga u geli lahayn, annagoo mugtii si fiican u diyaargarownay kaambeynka soo socda aanu diyaar u nahay inaanu halkiisii dhigno. Haddana mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu shirar badan galno si aanu howlaha u fududayno. Howla badan baa na sugayay, waa noognahay kaambeyn baanu u diyaar garownay. Waxaanu ku jirnay maanta sidii aanu markaa howlaha iyaga u fududayn lahayn ee aanu meel kasta magaraansa u qorshaysan lahayn qorshahayga noo yaalla ee hor yaalla. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhamaystirnay howlaha iyaga iyo sidaanu runtii qorshahayga u dhamaystiri lahayn. taasi waa xaggii shirka iyo ujeedadiisa. Si fiican waan isku dhaafkarnaa runtii oo qiimo badan ayaan u dhamaysanaa howlaha. Waxaa kaloo halkan maanta iyagana ku soo dhoweynay laba xubnood oo nagu soo kornay xubnahaasu ahaa xubin guddida arrimaha bulshada ee gobolka loo soo magacaabay Maxamed Maya Nadiif oo agteeda fadhiya, iyo afhayeenka xisbiga kulmiye gobolka Gabiray Maxamed Nuur Mooga Shabeel oo isagana loo soo magacaabay afhayeenka. Labada xubnoodba si fiican baan runtii kusoo dhoweynaynaa. Waxaan ognahay inay boosishano badan oo naga banaanaa runtii buuxin doonaan. Waan ku kalsoonahay hawshooda, kartidooda. Waana soo dhoweynaynaa gobol ahaan, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waanu garanaynaa waxay qaban karaan, si fiican baan ugu garanaynaa. Iyagana aqbalayo ayaan halkan maanta iyagoo nagala qaybgalay shirkii ugu horreeyay kasoo qayb galaan u shirkanaa. Aad iyo aad baan runtii guud ahaan isku wada afkaranay, iyagana waan u aqbalaynaynaa. Waana soo dhoweynaynaa magacaabistooda oo gudoomiyaha xisbigu murashaxa xisbiga kulmiye ee madaxweyne Musabbiixi Cabdi uu soo magacaabay, waana soo dhoweynaynaa. Sidaasay maanta noogu dhamaatay shir qurux badan oo aanu dhamaantay isku afkaranay. Waxay ku eedeeyaan xisbiga kulmiye inuu gobolka Gabiray ka ololeeyo qabyaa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 
sidoo kale waxa iyaguna ka dareen celiyey xubnaha cusub ee xisbiga kulmiye loo soo magacaabay gobolka gebiley gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi xilka uu soo magacaabay ee ah afhayeennimada gobolka gebiley aad iyo aad baan uga gudoomay howlaha qaranka iyo xisbiga intabana insha allahu inta xaggeeda ku aadan waan qaban doonaa waana fududayn doonaa waana xilligeedii xisbiguna waa xisbigaygii waxaan leeyahay gudoomiyaha aad iyo aad baad u mahadsan tahay wixii soo ifaya wallah arka mutasaansaantiisa iyo wanaagiisa xisbiga kulmiye maanta waa loog yahay inuu magaras saasaan fiican mara dhalinayo iyo kala doorashada inagoo qabiil ku hadlayna qarnimo ku hadlayna kala doorashada saddexda nin waxa weeye ciddii la hogaami kartaa waxa weeye waa muuse barbar hortaga sekeriya nuux ibraahim somali cable tv gobolka gebiley